الله يجزك وهدو وهي وانا ما حسنتها وانا السلام يا دمان الى تي في شغل شغاله سي او داو انت داو تبع وانا وانا ما حسنتها مركي ان سؤال او غدو غلو مدحوينه هرتو رنتي سي وناكسن او هفن انو سو دوي خدودي سينا رنتي وحا نوقت او هيستوري او روخده استيل كلا رنتي dhinacyo badan ayuu nagala hadlay oo waliba ay u muhiimsan tahay oo aan kala qabqari doonana markii loo fiiriyo xaaladda shabaab iyo waddanka meesha u marayo iyo markii ay soo guurada boqolaad ee xurumada soomaaliya la gaaro lixdan iyo kow sano kadib sida ay soomaalidu ekaan doonto iyo in la furi doono qunsulad aniga arrimo badan oo runtii midba midda kale uu ka muhiimsanaa uu ka hadlay oo nagala hadlay aadaan loo soo dhaweeyey waxaa kaloo jirta markii aan u laabano shirkii afrika iyo USA ay wada galayeen oo sababta uu mareykan u yimid ay ahaydba in ayada lafteeda uu kulan productive meeting oo la sameeyey madaxda meesha isugu timid oo afrikada lahaa iyo USA xaqiiqatanna waa aniga sida adduunkan hadda uu ku socdo isbedel weyn oo sidii hore ahayn ayaa jira oo ahba in systemka adduunka weliba ee economic ahaan iyo social ahaanba loo bedelaba oo waxaa socda dhaqdhaqaaq hadda annaga markii dhacaysay COVID-19 dadka qaarkiis waxay u haystaan cudur clear una laakiin ajnabiyaal badan oo tijaabo ah ayaa ku hosjiray marka sida uu noo sheegayna Klaus Schwab oo ah madaxa WEF World Economic Forum oo hadda G20 markuu meesha ka hadlayo wuxuu sheegay inuu isbedelo waaweyn oo tsunami uu soo socday marka tsunamigaasi sida muuqata haddaba waa bilowday oo kulankii hadda uu madaxweynaha la qaatay USA iyo kulankii China oo uga qayb qaatay jaamacadda carabta ee sacuudiga waxay kala turjumayeen isbedelada soo socda marka sida ka muuqata marka madaxweynaha hadaladiisana aan ka dareemayno markuu xataa qodobkan markii 100 sano la gaaro Soomaaliya oo kaalas markuu lahaa waxaa muuqata inuu fahansan yahay xaaladda adduunka uu marayo iyo safarada faraha badan uu sameeyay ujeeddada weyn ee ka dambeysa taasoo marka muhiim u tahay Soomaalida iyo asagaba in sida ugu dhaqsiyaha badan caalamka meesha uu marayo oo loola jaanqaado way way waa maasantahay ugaas safar kala ka horreeyay madaxweynaha halka uu ku yimid inkasta oo qaabilaadda iyo hadal jeedinta jaaliyadda sidaan oo kale aysan u dhicin madax ka horreysay oo soomaaliyeed halka timid haddii ururada iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee Mareykan ku dhaqan gaar ahaan Minnesota sidee idinkaga duwaneyd kulankan kuwii ka horreeyay ee madaxdii ka horreysay isla madaxweyne Xasan Sheekh kulankan kulankii ka horreeyay muxuu kulankan idinku gaar ahaa حقيقة وكلنتي كوري والسعو أنه حالة دقدقة دقدقة وكلاتي لكن واحد آمسنا هاي إن إسلام مركي حدا وإبانه وليب الله سدح أسبوع كور أي وصير شيء إن جالية الصومالية مياه بسكوس إنه إيمان دون ما حوالي حسر شيخ رنتي مركي إله رسل الله الله وما حوالي كلية أرون كرم ما حوالي للشد يا الشعب aadan u danaaya in uu shacabkiisa soo dhawayso oo si dhow oo ula shaqeeyo si dhow ula saaxiibo waana madaxweynihii ugu horeeyay oo runtii aan markii aan lagaana xaqiiqdan ay tahayba oo markii labaad ama saddexaad soo booqday Minneapolis sida aan ognahay marka madaxweynaha alaa nolol barakeeyay waa uu dadaalayaa Hussein Fulose waxaa dhacday guddi waxaa jiray oo runtii qabaqaaba oo arrintan ku mashquulsanaa waxaan rabaa ugaas waa ogolaaya haddii ay dhaliili jirto guddiga laakiin waxaan rabaa waxaa jirtay hadal jeedinta madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii halka ka soo qayb gashay oo ka mid ahaa xildhibaan Ilhaan Cumar ninkii kala Minneapolis guddoomiyaha uu ahaa oo madaxweynaha markaas soo dhaweeyay kadib waxaan rabaa ma jireen kulamo gaar ah oo hadal jeedinta jaaliyadda si guud madaxweynaha ula hadlay si guud loola dardaarmay xaaladda guudna madaxweynaha u waramay ma jireen waxaan rabaa kulamo duceedyo ama gaargaar ah oo madaxweynaha la yeeshay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee Minneapolis dabcan waa jirtaa oo taas waaba wuxuu uga noogu yimidba
مركي عليها حالة حتى إلى سبعة حالة ما هيبنور إلى سبعة مش لوجاري لا إلا وجي تمكي ولك هو الصبح لكن قابلات واسعتي جمعية وطنبة وحوالي مالين جمعوين النوع أو هنتين بركسلات and don't yadi oo naga hadlay oo markaas oo meesh oo ka sheegay waxa ugu muhiimsanayd ee fikirkan oo al shabaab la dagaalanka ila dagaalankeeda uu aadno ku dheerado oo kana hadlayno asoo waliba fikir ahaan loo dirilayo fikir ahaan markii la yiraahdo xaqiiqatan sida kaliya oo lagu fudud oo lagu fulin karo oo waqti badan ku qaadanayn waxay tahay ba macna ma sameeyayso in la soo khalday in waqti la lagu dhumiyo waxa kaliya oo arinta lagu suulin karo waxa tahay caqiidada tafliidka ah in meesha laga saaro taasoo banaaneysa qof muslim ah oo in sheegay leeyahay wuxuu ku tawxiidku wuxuu la mar midkii fircoon haysto kale oo fircoon oo ma calimtu min ilaakum min ilaan gayrihi oo haddana iyo ana rabbukum alacla waxaa loo sugabay tawxiidu uluhiya ama rububiya mid lagu sheegayba marka qodobkaas horta qodob weyn waayo oo runtii iyadoo oo ninkiibu arrintaa soo fidiyona ama soo sheega oo meel fadhiyo cunug maalin walbana soo qalda waa la helayamarka wuxuu noo sheegay in la dhisi doono golob ifta oo mufti iyo weliba culamada dhan isu kelin doono halkaas la daaro ifta ee lagu samayn doono qodobka labaad oo arintaas oo weliba muhiimka ahayd oo annagana saameynaysana waxay ahaydba in la dhisi doono konsuleed oo miyaabus laga furi doono weliba bulshada shacabka ku nool iyo dowladda iska kaashan doonaan oo weliba waayahay waa mahadsan tahay waxaa soo hadal qaaday in ay jireen waxyaalo qaladaad ah oo dhacay inta lagu jiray soo dhaweynta madaxweynaha oo ka dhacay tiimkii brotokoolka ahaa ama nidaaminta u qaabilsanaa isku keenida jaaliyadda iyo kulanka madaxweynaha ugaasay wax u dhaceen waxay wax u dhaceen horta kowa markii meesha state oo lagu kulmo podiumka waxay ahayd meel aad hor u weyn oo loogu talagalabay shirarka waaweynka noocaan oo kale ah oo madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha iyo dadka maamuska leh lagu qaabilay ama arrimaha waaweyn looga arrinsada podiumkaas wuxuu qaali karay 30,000 ilaa iyo inta u dhexeysa 50,000 shacabkana runtii inuu madaxweynaha soo dhaweeyo miyaabus waa ay ka go'naan sida ay u yimaadeenna kuwa caddaynaysa waxaa meesha oo annaga aan sii istaagnay saddexdii galabnimo waxayna warqadihii la qeybiyey ayadoo weliba waqti dambe la qeybiyey oo maalintii khamiista warqadaha la soo dhajiyey laakiin shacabka oo weli telefoni isku gargaarsiiyey iyo social media yaa waxaa kusoo xaadiray albaabka hubanka kuu sheego in ka badan oo dadku ugu horey marka aan ishada aan markaas ku qiyaaso oo haddaa sawirada waa iisoo tuuri kara iisoo tuur hadduu adyaade haddii loo baaho ilaa iyo 1,000 qof in ka badan oo xataa laamiga dhiciisa kalaa kusamey meeshii marka waxay ahayd in la furo afarta in la furo sida warqada ku qoran saddexda ilaa iyo afarta dadku waa soo xadireen waxaa dhacday in furiinkii intuu dib u dhaco ay dadkii dib u laataan oo afarti iyo barkii aniga mar afkii barkii mar ahayd aas kaga soo tegay markaan kuu sheego kadib haddana ku laabtay oo fiidkiiya marka halkaas waxaa ka muuqata marka dad badanaa laabtay qof walba oo markaa yimid oo laabtana de qofku u sheega uu leeyahay meesha inuu waxba kama jiraan uu leeyahay waana khalaf ay galeen qoladii guddiga soo dhaweynta brotokoolka iyo soo dhaweynta labay kala yihiin brotokoolka hadda gabar hadda aan magacdeedii sheegi karo ifraax la yihahda aad hogaaminaysay runtii si fiican markii aniga gudaha la galay u dhaqmaysay oo u kala nidaaminaysay laakiin guddigii abaabulka ee labada asbuuc ee ordaaya ee isheysaystay yaa arrinta iskale guddiga safaaradda soomaaliya halkaa ku leedahay safiirkii iyo tiimkii halkaa jooga miyaynan ahayn dadka hogaaminayay abaabulkaas ma ahayn waxyaabaha lala yaabayna ka mid tahay guddi ganacsato ah oo isugu jira noocyo badan ganacsato waa laiska lexataa qaarkood ganacsatada ma ahayn adigo guddi ismagacaabay oo waxaa jira oo meeshaan ka dhisan oo qaarna sheegtan inuu guddoomiyaad gaalida yihiin oo qofba tatar iska wato raggaasaa meeshaan abaabulo isku agaasimay ayagoo weliba saddex kooxood ah kooxaa marka guulaysata sida ii muuqatay markaan goobta aan fiiriyey oo weliba raggii aan laba asbuuc ka hor dadka arki jiray oo abaabulka wada xataa qaarkood inta badan ma imaanba koox dhanaaba imaanba marka kooxo is-abaabulay aa jiray maahine
وأنا أقول لك أن السفارة هي التي أوغاس محاو ترسيدا وحاو إيري وحاو بلن دل أردايا أو دعايا أو بوغايا أو لا لها واددالايا أهدان وحبك جي أو أرنتو ذكري أي كتا إسكو صور لبس لكن سيكال هدان أردقنو غانا عسطادا منيابلس هدي أي إسخابان قابيين مدحوينو ذي أي مركا لبا أسبوع يسدح أسبوع ساد الحوك تكوهيني أي أوديار قروبين إن يسود لويهيان gudiye kala duwan ay haayeen hadii dhaliil yar ay timid waqtigii furitaanka hoolka miyeenana hayn wax loo dul qaadan karo ugaas maxamed maya wa xar ala ku sii alle su'aal muhiim ah waxa muhiim in ka badan 10,000 in ka badan wiil waa 10,000 waa soo qiyaas waa soo gaabin ama ahayn waa ba ka badan dadka dib u laabtay maasha hadda si fiican u fiirsan inta hore oo madaxweynaha hortiisa ah la fafadiyo dadku u badnaayeen ma ahayn safafka dambowdan waa banaanaayeen safafkaas intay buuxsamaana waliba albaabka iyo banaanka qudbada madaxweynaha laga dhigay salaasida ee dadka u jeclaa inuu soo dhaweeyaan arintaas marka waxay u fiirso markii aniga shirka noocan oo kale la qabanayo dadka ugu horeeya ee markaas imaanaya saacadaha ugu horeeya yimaada waa dadka ugu tirada badan waxaana ku xiga dadka saacadaha u dambeeyso galay inta ka dhaxaysa dadka si teel-teel u socda marka hadiiba albaabkiiba la xirayba إلا إيو ساعدي لفر الله إلا إلا دافية إلا إيو شنتي لقاسية هالك أسوال مغتاء إن ماشا سؤون يجبك إمانا دادكونا إسيف وذورك إسكو قاسينا إلا إيو واي هاي وحدي إيداس أما لاليشاس إيدين موقاني سي كقابين بادن إيو إسقربين بادن قدية فرب بادن إلاد إنا كي إمانا سوي موقاني سي وياس محمد إنتا إسقبان قابسين لان يرداس إيو تيم كاس قناع ستاداه ربي إن أي مناسبة داس مدبا أود أي كوية لتصور وين تمدحوينها ما كدكتين إن علد نوع عسي ما انكرت بقول كيبا الله بقول والي قد دي إنت أصنا وحاس على كل مدى أو مروا بروا تشان الله لها ورا هلا أروا مدحوينا سور أمي تسهلا وضا قيب قل أو أيضا نسكو فيه هلا وضا قلو قنا عصتك لي هدي حتى أهلا دوا نور لعن لها هلو جي أرنتو يالا لهد ganacsata ku jirtay culimada ku jirtay niman oo isheeg oo gudoomiyaal jaaliyada shaqta ku jiray niman oo koomiga ka socda ku jiray waxyaabo badan oo isdhaxyacsan ee meesha ku jiray xarakaad kale taagan oo dhinaca islaaxa iyo dhinaca nimanka iqtisaamka oo kale oo ay kala ordaya ku jiray gacna badan oo arinta walaaqay taas markii xataa aan ka nimaano markii khudbada hadda oo dadkii soo dhaweynta loo dhiibay waxaad arkaysaa in khudbadu ay kala gugeyso oo dad oo markaasi oo waa adiga rag odayaal oo fiican aan meesha joogay laakiin rag aan khudbadu markaas aan u diyaarsanayn ama wixii la rabo in laga hadlo oo waxqabadka dowladda ama sida wax loo soo dhaweyn lahaa ama yacni 10 daqiiqo oo si nadiif u hadli kara meeshii lama keenin isla markaas dad badan oo isku qorna hadalka yaa meeshaas laga saaray inta badan dadka waxaa la mashquulinayay DJ-nimo iyo muusig iyo aan meesha ma looga baahneen haddii aad u fiirisid oo waliba aad kiriidada la soo dubba aad fiirisid waa ka arkaysaa nin iigjeeya iyo nin kale oo hadda khar calaas iyo oo horta dadaal badan oo wariya oo mascadal yiraahdo iyo raggaas la aad dadaalay oo hadlayeen bis oo ku socdayna meesha ay ahayd barnaamij isku xiran oo waxqabadkii dowladda iyo in sidii wax loo ogyahay iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii madaxweynaha loo soo dhaweynaa madaxweynaha intuusan xataa isteedka soo gaarin oo xaalatii furayga hadalka arintaas waxa ay arin horto ku degdeg ahayd oo waxa ficil madaxweynuhu joogaba in hadalka la furo in yaro kooban la siiyo marka meeshii waxaaba laga dhigay baadi caadi ah waxaana ku sheegay miya bruce haddii caawa tira baadi ay qabanayaan in hebel isku yimaado meeshii lagu gaaro sagaalka habeenimo waa soo bixi dhaafinaya oo soomaali miya bruce waxyaabaha stress free ee ku yiraahdaan ee ka helaan waxa ugu horeeya baadiyada marka madaxweynaha ummada la soo dhaweynaya miya bruce oo dhan soo dhaqaaqileen taas marka gaabis ee guddiga abaabulka ay iska leeyihiin weliba in kastoo hadda aan doonin inaan ragga qaar ku meesha ka magacaabo
isla markaas galabtii hore sagaalka markaan kulayay adiga markay aniga meesha la furay adigu shantii la furay shantii markii aan ku laabtay waa kala hadlay waxa ay nimayo dad badan aan meesha yimid oo hadal laabtay bilaa calaykum hadii oo markii hore waa jirtay in qorshaha oo dadka basas ugu soo qaado dadka gabadha loo diro maya waa la yeelayaa hebel aaday hebel raggii aan rabnaba inay meesha ayagu hor yimaadaan oo dadka soo dhaweeyaan meesha ma joogin waaye waayahay waa soo gabagabaynayaa ugaas marka laga soo tago ciladaas yar ee dhacday madaxweynaha waa soo laabtay Minneapolis jaaliyaddii waa la soo hadlay kulamo gooni gooni ahna way jireen maxaa idin kaga soo baxay si guud safarka madaxweynaha ee Mareykanka gaar ahaan jaaliyaddiina Minneapolis waxaan nooga soo baxday madaxweynaha runtii waa si weyn noo dhiirigeliyey qodobkan oo hadda ah in oo jaaliyadda halkan looga dhiso qunsuliyad wax weyn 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 oo naga maqnaayo ah oo nuguna dhaliyey marka arintaas in loo istaagi doono ayna ka dhabeyn doono oo dhul weyn oo markaas adiga oo saddex bilood afar bilood oo shirarka lagu qabsado oo bulshada community-gu meel uu leeyahay ee noqoto inaan samaysanaa rajaynayaa arintaasna madaxweynaha horta waa runtii waa waxa aan ka dhaxalnay imaashihiisa ka mid tahay oo kow ah oo muhiimad gooniya noo leh wagaag ugaas maxamed ugaas abshir xaashi oo ka mid ah ragga jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan Minneapolis Mareykanka ee sida weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud safarkii dhowaan uu ku tagay ariga Mareykanka waxa uu si faahfaahsan nooga bixinayay qaladaadkii ka dhacay tiimkii isku xirnaa ee soo dhaweynta madaxweynaha iyo xafladda qabanqaabiyey sidoo kale faa'iidadii jaaliyadda ay ka heleen Minneapolis imaanshiha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ugu horeyso in qunsuliyad Soomaali ay leedahay laga dhisi doono halkaas ugaas maxamed waa ku mahadcelinaya ana sidoo kale jazaakallahu khayran jaza waana mahadsantiin martiqaadka ay martiqaateen guuleystaan idin leeyahay sida aa soomaali u shaqaynaysaan waaadii rajaynayn inaa u guulay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ugaas maxamed qaybihii dambe ee barnaamijka xulka ayaan soo gaaray